dad isku qoys ah ayaa ku dhintay hoobiyaal ku soo dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Fafaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadiyay wariyaha Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. tiro hoobiyaal ayaa waxa ay saaki ku dhaceen xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir kuwaas oo la sheegay in ay geysteen khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in hoobiyaasha ay ku dhaceen xero geela lagu xanaaneeyo oo ku taala xaafada Tarabuunka ee degmada Wadajir iyo guri ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala meel u dhow xarunta dugsiga tababarka General Degbadan ee Ekas Jazeera. Wararka ayaa waxay sheegayaan in hoobiyo ku dhacay agagaarka kontaroolka ciidanka dowladda ee Xalane ee degmada Wadajir ay ku geeriyoodeen 4 ruux oo isku qoys ah halka islaanda ah ay ku geeriyood xerada geela lagu xanaaneeyo taasi oo lagu magacaabi jiray Nuur Maxamed Cusubow. Goobjoogayaasha ayaa waxay sidoo kale sheegeen in xeradan ay ku dhinteen tiro geela oo xilligaas la lisayay. Xaaladda xaafada Tarabuunka ee degmada Wadajir ayaa maanta aad u kacsan waxaana tagay dadweyne fara badan oo qaarkood yaqaanay dadka ku geeriyooday hoobiyaasha oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka laga soo tuuray. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkaas hoobiyaasha iyaga oo sheegay in ay la beegsadeen xerada ciidamada AMISOM ugu weyn ee Xalane. Ilaa iyo hadda laamaha amniga Soomaaliya wali kama aysan hadlin.